madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada somaliland qaar ka mid a culimada kala duwan ee dalka iyadana halkaasi loogu sameeyey aftur. Ujeeddada kulankani dhex mareeyay madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi iyo culimada kala duwan ee dalka ayaa ujeeddadiisu wuxuu daarnaa sidii ay xog u kala qaadan lahaayeen madaxweynaha somaliland iyo weliba culimada kala duwan ee dalku. Arrinta elef weyn, annagu haddaan nahay madaxdii hore qaranka, diyaar baanu u nahay in annaga iyo culimmadu annaa waxba ka hagran ee markii loo baahdo aanu muxuu ahaa sulaxa wax ka galno. Waa dhiig sokeeye oo ku daadan ka daadanaya laba walaala ah, laba dhaliya dhasheeda, magac darro iyo foolxumo intaba way leedahay. Taasi waa tii gudaheenna diyaar baanu nahay kaalintii nagaga soo aada. Ta kale ee qolooyinka jaarkeenna ah oo walaala Soomaaliyeed, waa dad islaama, dhiig islaam iyo dhiig Soomaaliyeed midna Soomaaliland diyaar uma aha inu daato. Waayo wax alla wax faa'iido ah ku jira kaysan wixii khayr ah ee naga maqana noo soo dedejiyo, wixii sharana alla inaga xijaabo, ilaahay isugu keen dambi dhaafo, kii hore inaga dhaafo, kadambena alla inaga dhowro, kumaan kale horeynaya alla inagu daro. Yaan ilaahay baryeyna, si gaarana waxaan ugu baryeynaa madaxweynaha sidaa loogu duceeyey horeba in ilaahay waafajiyo sida ugu wanaagsan uu raalli kaga noqonayo, in ilaahay waafajiyo, ilaahay qabuul uu siiyo, ilaahay nasiibkiisa uu wanaajiyo, ummaddanna ilaahay ka dhigo ummad wanaagsan oo ilaahay khayrkeeda tuso. waxaan u dhaafayaa mawduucyada waddanka. alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, akhlaaqiyaadkiisii dhallinyartii imika soo kacaysay aad iyo aad iyo hoos ugu dhaadhacay, inxidaad baa ku dhaadhacay. ummadduna kulkii jahaanibkii ruuxiga ahaa ee ilaahay na faray ay ka gaabiso lafaheeda wax alla waxay qabsan kartaa ay ma jiro. walaa takuunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum, waxay aadu inoo tilmaamaysaa ha noqonina kuwii ilaahay ilaaway ee kolkay ilaahay ilaaween, ilaahayna lafahoogii baa uu ilowsiiyey. dadkan aynu arkayno ee lumay ee baaba'ay, xadhiggii ilaahay bay ka go-een. xadhiggii ilaahay kol qofku ka go-o wax alla wax dantiisa oo garanaya ay ma jirto, naftiisaa warba uma hayo, naftiisaa warba uma hayo. alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, dowladnimada oo racyadiisa si rifqi iyo liin ku jiro ay madaxdu u maareeyaan oo shacabkooda ay u maareeyaan, sida haddeer baa aynu aragno oo wax awooddooda ka baxsan aan lagu kallifinin in cadaaladda ay ogaan, in amniga ay ilaaliyaan, in ummadda ay ka ilaaliyaan fasaadka noocyadiisa kala duwan, hadday caqiida tahay caqiidadoodii oo weerar lagu yahay, hadday akhlaaqdoodii oo weerar lagu yahay, hadday tahay dad xukumaya dhaqankoodii oo weerar lagu yahay, intaba inay u ilaaliyaan, inay ogaadaan inay mas-uul ka yihiin diintooda iyo adduunyadooda labadaba, maslaxadooda adduunyo iyo maslaxadooda aakhira. intaba kooda jaahilka inay waxbaraan, inana waxa xaqle inoogu leeya, waxaan idinka xasuusinaya kelmad, inaynu maanta maamulka aynoo dhisan inaynu daacad u noqonno oo aynu sirya caadba aynu daacad ugu noqonno. karad waxaan joognaa Soomaaliland dhexdeeda degmada Laascaano. tukarad waxay ka mid tahay degmada Laascaano oo Laascaano baa xukunta. garan maayo waxaa intaas oo weerar loo soo qaaday dad dowladeed, xataa haddii wax laka tirsanaya dadku hadalba ku dhamaystaa. dagaal waloo dhacaba hadal iyo baa ka dambeeya, wixii dhintaa loo naxariista maxaa meela un baa la dhahda. laakiin waxaa ka wareysan intaan weerar kala qaaday dad kala laydin in la isweydiiyo maxaan isku khilaafsan. taana diyaar baanu ahay, waad kaga wakiilahay, horeynu isu nidhi, haddaynu islaanahay, ku xadgudbi mayno, weerari mayno, waa dadkeennii. halkanay ka hartee joonkii may markaan lahaa dadka reer garoowa, dad gob oo xariira, dad aan maxabad iyo suquul kara maahee.
waxaan ka doonayaa oo kala jeedaya dhaqso markay hadal dhamaato inaan soo diyaarisaan culimada qaybtii ka hawlgal lahayd arrinta. Madaxdii hore madaxweyne Riyaal waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenadii iyo cid kastoo muddo karaa oo siyaasi ah oo xisbiyada mucaaradka ah meel baan ka fadhinaa. Waxaan leeyahay war waxaynu ka xalinayno aynu ka wada soconayno mid ka ahaan xataa iyo markaa yidhi waxa ku raakaala waxaan ku qaldanaa aniga iga qabto. عمر شافي تلفزيون كعالمي جاب بدأ على 24 في مجال الأرجيسة.